mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar kuwa degmada Caynabo ay u heliyeen qaar ka mid ah culimaadiinta waaweyn ee gobolka Saraar oo kulan ballaaran ku qabtay xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa shaaca ka qaaday waqtiga la qaban doono tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Mas-uuliyiinta iyo culimaadiintani ayaa ugu baaqay dhammaan degmooyinka gobolka Saraar ku yaala inay u diyaargaroobaan tartankaasi, waxayna sidoo kale ugu baaqeen ganacsatada waxgaradka qurba joogta gobolkani Saraar inay si mugdi miisaan looga qayb qaataan barnaamijkan khayriga. maanta halkan hawsha aan ku hayno waxa weeye tartanka qur-aanka, malcaamadaha qur-aanka in lagu tartamo oo ardayda la dhiirigeliyo. Marka waxaan maaragtay halkan ka shaacinayaa dadka khayrka jecel, culimada, cid walba inaanu tartan ka qaban doono insha allahu tacaala 12-ka bisha Ramadaan, aanay noqon doonto in laga faa'iidaysto qarash maaragtay si loo dhiirigeliyo insha allahu tacaala. Madaxtooyada waxaa lagu bixiyaa garanti annana garantaanu bixin doonaa. Aniga ku hadlaya afka dhalinyarada ee qoyaanka gobolka Saraar, aniga waxaan runtii jecelahay in halkan baaq uga diro dhalinyarada gobolka Saraar meel kasta ay joogaan, dhalinyarada qoyaanka, ganacsatada, shuyuuxda, qurba joogta iyo qolqol joogtaba inay ka soo qayb qaataan arrimaha khayriga ee tartanka Qur'aanka Kariimka. Waayo haddaynaan xilli adag bayna soo maray, abaarayna soo maray, cudurayna soo maray, waxaynu kaga baxsan karnaa oo keliya waxa weeye inagoo khayrka u cararna inaan haddaba bishan Ramadaan in aynu weynayno Qur'aanka Kariimka oo inaynu badino dikriga Ilaahay. Qof kasta oo muslimana waxaan leenahay khayrka ka qayb qaado, qof kasta wixii uu ku darsado waxaan u malaynayaa meel ka khayr badan oo gelin lahaa ma jirto. Marka waxaan meediyaha u marinayaa cid kasta oo muslimna meel kasta ay joogaanba inay ka qayb qaataan tartanka Qur'aanka. Maanta waxaa jira oo laga hadlayaa in la bilaabi doono haddii Alluhu ka dhigo bisha Ramadaan tartankii Qur'aanka Kariimka ee gobolka Saraar ee ardayda malcaamadaha dhigta ay ku tartami lahaayeen. Meel kasta aynu joognay nin wale wuxuu ku darsaduu helaya Sheekh Maxamed Nawo ka dhawaajiyay wuxuu yihi garantaanu bixinaynaa ardayga ugu number 1-ka noqda. Waan ku raacsanahay garantada iyo wax ka fiican bay la siiyo ardayga number 1-ka noqda si aad ardaydu u dhiirato. Anaga xiligeygii waa nala gelbin jiray, laakiin maalin walba waxba isbedelaya. Ee maanta ninkii xiftiyey waa ka faa'iidada badan ee la leeyahay, baabuur baa lagu siinayay. Waxaynu diyaar u nahay insha allah Allah ina gaarsiiye bishii barakaysnay Ramadaan. Waxaana la isla gartay oo maanta aanu halkan ku gaaminay in lagu tartamo Qur'aanka Kariimka insha allah bismillaahi kariim. Waxaanu usoo magacownay oo aanu isla garanay inaan 7 xubnood aanu u diyaar garayno si ay arrinta gacanta ugu hayso una diyaar garayso imkaaniyaadka tartanka Qur'aanka iyo wixii loo baahan yahay. Waxaanu himiiriya u marinaynaa oon u sheegaynaa cid kastoo islaama amba u dhalatay gobolkan ama ganacsato ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, mas-uuliyiin kale ha noqotay oo gobolka soo jeeda, waxaan leenahay tartanka Qur'aanka ee khayr baa idinku jira ka soo qayb qaata insha allahu bismillahi kariim. Waanad ka qayb qaadan doontaan cid kasta oo wanka gasha amba lambar kalama gashana insha allah way heli doontaa sida loo sheegay, abaalmarin wanaagsan bay heli doontaa. Salawaan Cilmi Saciid, Fogaan Aragga Xorta, Star TV.